aniga maalintii waxaan quursaday cunugey anuu arkaayo salhiga logu tuuri anina laysoo kala tuuri oo wax ba su-aal cunugee la weedi waaye anina la weedi waayo maalintaasaa qursaday maalintaasaa qursaday maalintii cunugee anu arkaayo saldhiga logu dhex tuuri anigana bax la yiri bax habaryay bax soco maalintaas aa quursaday aniga maalintaasaa quursaday cunugood waxa u bartoaya keegane xabsigaa loo taxaabo gaalshiro dhex yaalaa cunugeyg gaalshiroo dhex yaalaa cunugey meel kuxooda ya ku oodan yahay waa yaraankayga qof waliba habar maamo kasta oo bini aadane waxa hiilaad ahan ku hadlaa

xaquuqda sheegoola soota meesa quuda sheegoo meelkoeg meels gata o tmeed sanojig atanndh tjso liadabcan garoonka kubadda cagta ilaa gaalshire waa runtii qiso layaabkeeda leh laakiin sheekadan markaa gudaheeda aad sii dhexgashaan waxaad dareemaysaan waxyaabo badan oo laga hadlo oo cadaalad darrada iyo fuquuqa iyo in la kale awood badan yahay soomaaliya sida loo kale xoog weynyahay in la iskugu taagsanaayo waxyaabahaasoo dhan inay jiraan ayaa dabcan aad ka fahmaysaa ilinta iyo erayada hooyada aan waraysan doonno iyo dadka kale dabcan hadalladooda ay ka mid yihiin annaga masaas maxaana loogu galooyaa soomaali ma nihin miyaa mararka qaar xaqiiqatan haddaan idin dhaho aniga soomaalinimadaba waanacaa hadalkayga ha dhibsanina ee tan ayaadna ku garan doontaan wax badan kitaab qur-aan ah ayaan u geeyey si aan faatixada ugu soo maro oo soomaalinimadii haddii ay iigu naxariisan waayeen ay islaamnimada iigu damqadaan balse faatixo annaguba waa naqaan ayay igu dhaheen lix saac habeen kasta aniga iyo ilaahay ayaa is-og intii aan hor fadhiyey ee uu socday waraysi ilaa toban daqiiqo ah ayay ereyadan argagaxa iyo uurkutaallada le ku tiraabaysay maame xaawo maxamed abuukar oo xaafadda warta siigaale ee degmada hodan looga yaqaano xaawo ha, wa xaaji waxay caan ku noqotay inuu yar yahay guri xaafaddan ku yaalla oo aysan dhar ka soo dhaqin ama howlo nadaafadeed ka soo qaban hooyadii xogsatada ahayd maanta xoolo badan ayaa laga doonayaa si uu xabsiga dhexe uga soo baxo wiilkeeda ay agoonnimada ku soo korisay sayid say, cali maxamed cabdille oo loo yaqaana sayid cali baana isagoo kubad dheelaya ayay wiil kale lugta isgelsheen waxaana la sheegay in wiilkii kale uu jabay in kastoo xitaa aysan ciddani xog saxa ka hayn ama aan loo oggolaan inay arkaan xaaladda caafimaad ee wiilka jabay ee lagu eedaynayo wiilkooda xaawo xaaji ayaa sharaxaysa sida ay wax u dhaceen iyo cadaalad darrada ay tirsanayso kmuuqaalkgaanikiaragtia arkabo qof caan oo la yaqaanaan ahy marka waxaan i weydinaa oosheegi rabaa maanta oo halkaga hadlaa cunugeygi ilaa hadda lagu dhagan yahay ooku dhagan cid oo banoon lasoo cayaaraysaxaafada taleex xaafadaas oo laga wad abeen laba sac oo banoon dheelo loo wadi cunugii lagoo cunugkajibi laleeyaaymees waalasoo arky unugaawaawlawaa ogaad cunugyga xaquudiisdib helarat lddi rabtaa cunugeyga baadila lagu haystaa dadaa ku dhagan

sqyodayaalkaloo diriy xoog loog qaatay mababaabkautayablagta ada soo dhala haddagkna bqohiibo unuggnquuq maaasto wuhasta malagajadhe yalaa maamo xaawo waxa ay reerka uu wiilkoodu waxtirsanaya ay weydiiyeen sida ay sheegayso lacag gaaraysa ku dhowaad laba kun oo dollar si wiilkeeda loogu soo daayo balse iyadu waxa ay sheegtay in lacag saddex boqol oo doollar ah ay u soo ururiyeen deriska ayna geysay oo laga qaatay welina aan loo soo dayin yaraankeedii ay ku indhakuulanaysay <laughs> ee sayid cali baana kun i labo boqol sodhalni <laughs> labo boqol soo dhaun i labbqol maaso sde boqol o doo qaateen welin kitaabka jaamacanaugeeyey wax walbaan sii ilaa baaday ku haastaa cunugeega bar ugu qaatan malaha magaciise ui baanaha uu yeerta a diintan yihiin xoogay iga haastaa cunugeega noog ku haastaan ma daacadnimo ma aasaan baron lkudiibina waa la jiri jirti waa la jibina maleh و هي وطالب فاشي وطالع فاكهة وطبعا نولود بالجلوين عقوق علي دين مسلمين

masoo hadlilen hataa anaa dhiibola waxa frku mal cumriga intaanu jiraa qof wena ahilanar ale dadaalo ar meelaha ale gacantale geliyo dariska arrintan wax ka og ayaa sheegaysa inay ku noqotay mid mucjiso ah maadaama weligeed la arki jiray dhallinyaro ay kubad iyo ciyaar wax ku kala gaadheen balse sida reerka kale ay u dhaqmeen ay tahay wax aan weligeed la arkin oo islaamnimada iyo dareenka insaannimadaba ku xun

هل صحن بريس على صوص يا إما يكون عنده صلاع الله مصيو عالم ولا كسا حافظ حافظ سيج على الله مع ح حبي حاج على الله سيد محمد على الله عنو جن حافظ الناس أهان وحلوية قناة سيد عالم على أنا يا جعنتي ولا واي سجاشر وكحرين هاي وحنو وما هاي أنا واحد عدالة ضربنا كبر ك بنون قفلوا ولا كسا محمد مودي